iyaduna waa masala khilaafiye ah oo khilaafkeedu horeeyay ilaa maantana aan khilaafkeeda la afjarin. Dumarku markay caadada qabaan qur-aanka ma akhrin karaan, ama cid akhrinaysa ha ka dabamariyeen, ama si madax bannaanba ha u akhriyeene, markay macduur ka yihiin qur-aanka ma akhrin karaan, iyaduna waa masala khilaafiye weeye. Wax nas ah oo cad oo sugan macnihiisuna cad yahay oo mas'aladaasi diidayana ma jiro. Axaadiis baa ku soo aroortay sixadeed iyo sugnaanteeda hadal badani ku jira, qaar ka mida macnahay faa'iideynaysaa doodi badani ku jirta. Mas'alada noocan oo kaleetana waa masaa'isha loo yaqaano mima tacumu bihi albalwa, waxyaalihii mujtamaca iyo bulshada haystay waqtigii nabiga sallallahu calayhi wasallam, dumarkii caadadu waa ku dhacaysay, qur-aankiina waa yaallay. Haddii aan loo ogolayn inay qur-aanka akhriyaan, si cad baa waxaa ugu soo aroori lahaa nas cad oo sugan, bal nusuus fara badan baa ku soo aroori lahayd, laanna masalada waxay ahayd masalo haysata qayb dhan oo mujtamaca ka mid ah. Sidaas daraaddeed, maadaama aan lahaynin nas sugan oo haddana masalada ku cad, baahideeduna ay jirtay waqtigii nabiga sallallahu calayhi wasallam, waxaad moodaa inay xoog badan tahay ra'yiga culimada qaba in ay qur-aanka akhrin karayso cumuumaadka adilada dikriga ilaahay ku soo aroortay ee dadkoo dhan u bannaynaysa cumuumaadkeedana loo deliishan karaa. Laakiin laba gooraba masaladu ka bixi mayso inay tahay masale khilaafiye ah oo culimadu ku kala aragti beddelan yihiin. Markaasi gabdhihii waxay u jawaabayaan iyagoo xayd qaba inay qur-aankii akhriyaan, taas khalad. imaamu tirmidi kitaabkiisa sunankiisa wuxuu noogu sheegi mas'aladan waxaa sidan qaba akhar ahlulcilm min saxaabati nabiy sal allahu wasalam wabaraka caleyh wataabiciina waman bacdahum. Akhar ahlulcilmi waxay qabaan gabar hadday xayd qabto qur-aanna ma akhrin karto, mana taaban karto, mus'xafkii mana xambaari karto. imaamu tirmidi raximah ullahu tacaala mas'aladan wuxuu ku soo arooriyey xadiiskii cabdillahi bni cumar, marka uu tirmidigu uu ka hadlayay mas'aladan حديثك عبد الله بن عمر أي سوء أروري ترمذي عن ابن عمر قال لا تقرأ الحائض. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وبارك عليه لا تقرأ الحائض ولا الجنب شيئا من القرآن. نبي صلى الله عليه وسلم وبارك عليه إنه يري يا عبد الله بن عمر وري سيد ترمذي وسنن في سكوري كبر حائض ذا يجنب كل بدو ذب شيئا ما أخرن كران من القرآن شيء القرآن ككملة وإن قل شيئا haba yaraadee ma akhrin karaan. xadiiska cabdullahi ibn cumar ayuu soo arooriyey tirmidi oo sunankiisa ku soo arooriyey. kabacdi markuu xadiiskaas soo arooriyey tirmidi wuxuu yidhi wahuwa qowlu akhari ahli lcilm, wahuwa qowlu akhari ahli lcilm, culimmada ahlulcilmigana saasay qabaan, waa qowlkoodii intooda badan. min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam wataabiciina waman bacdahum, asxaabtii nebi maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo taabiciintii iyo dadkii ka dambeeyaba saasay qabeen, uu yidhi tirmidi, in gabadha xaa'idada ah aysan shay-an min alqur'aan akhrin karin. akhar ahlilcilmi saasay qabeen. mithlu sufyaan athawri, uu yidhi sheekhu, waxaa ka mid ahu yidhi sufyaan athawri dadka masaladan qabay, wa ibni lmubaarak cabdullaahi lmubaaraka ka mid ahaa, wa shaaficiyi wa axmada wa isxaaqa, waxaa ka mid ahaa yuri imaamu shaafici, imaamu axmed iyo isxaaq, qaaluu laa taqra'u lxaa'idu wala ljunubu shay-an min alqur'aan. culimmada intooda badan waxay yidhaaheen gabadha xaa'idada iyo ninka janaabada qaba ma akhrin karaan wax qur'aanka ka mid. wa rakhasuu lilxaa'idi waaljunubi fi ltasbiixi wa tahliilu, yuri tirmidigu. laakiin culimmada akhar ahlulcilmi gabadha xaydka qabta waxay u ruqseeyeen inay iska tasbiixsato, towxiidkeedana ay akhriso, iska wardiso, laa maanic min dalik. wardiga kale iyo cibaadada kale cid u diidaysaah ma jiraan. gabadha hadday xayd qabto ilaahay way caabudi, cibaadaad badanaa u furan, cibaadaad fara badan ayaa u furan, sadaqadii iskala bixi, waa iska wardine, salliga nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh daldali, towxiidkii daldali, tasbiixdii daldali, wahaa kada adkaaroo dhan waa u furanta, ilaa qur-aanka akhrintiisa mooye. inta kaleoo cibaadaada iyo salaadii mooye, inta kaleoo cibaadaada way u furan yihiin.
ودحايدة سداس علمدو أكثر كودو كتغينو إمام الترمذي رحمه الله تعالى مركا مسألة ددا أصور أيه مركا أي كهد ليان أما موقال ويه ليه إمام الشافعي وخاص كويه مركا سيوحي كليهين إمام الشافعي بسا قبو قبو دحايدة أنت علمدك لإمام الشافعي كسو هارتي وحي قبان إنه القرآن كيسك آخرين كرت مركاسي قبله وحي قد جوابيان إيقو حيد قبا إنه القرآن كي آخرين تاس خلط إمام الترمذي كتاب كيسا سنن كيسا حنوغو شيغي مسألة دان وحاسدان قبا أكثر أهل العلم من صحابة النبي صلى الله وسلم مبارك عليه والتابعين ومن بعدهم أكثر أهل العلم وحي قبان قبار هدي حيد قبتو قرآن ما آخرين كرتو منا تابان كرتو مصحف كي منا حنبار كرتو ساسي كتاب يعني علماء أهل العلم أكثر كود وأنا قيب كمدا من توقير القرآن الكريم مسألة محسدة اللوية لا يحوي وقيب كمدا احترامك يا حشمين تقرآن كإلهين الحشمين فهي لك ودي هذا الدي قبت محا صلاة الوجود دي حصلاة الوجود دي احترام الحشمين يا صلاة القرآن كينو واسدة سوكال وانا تحشمي سقرآن كإله انت دي قبت ودي قاسبة ماركتاه هذا انت كالظاهر نقن وحاران مصحف قرآن ما حنباري كرتد ما نأقري كرتد وانا قول أكثر أهل العلم سيترمي دقو الشمي سلفك انت وذا بضان ايا سيداس كتب مركت وانا قيب كمدا احترامك حشمدا يعني قرآن كي